leeyahay ee wali garoonka ayaynu ku suganahay si toos ah tan taageero xulka gobolka mudugay iyo dhinacyada ka soo dhawaa maxay ka dhigantahay galabta barbar ee dhac ciyaartu ku soo dhamaatay ee maxay kaaga dhigantahay maxaad sarajeen si xulka ugu inuu galabta ee kala too garoonka ee norto weera goorana daw dhawaay galabta ciyaartu luwaaliyo mudug waxa ku soo dhamaatay barbar dhac ever ever laakiin insha Allah annagu mar walba aad mudugnahay waxa rajaynaa inaan ku soo baxaa kuu koobkan qaado anaga hoomna loo yahay waxa rajaynayaa insha Allah gobolada dhan kale inaan insha Allah ka badin doono hadii la mudug koob ka qaadi doono rajaynteen leeg baad qabtaan wallahi rajaynteen aad iyo aad ku kalsoonaa ciyaaryahanada aad iyo aad baa u kalsoonaa aad iyo aad baa gaabta wax halka u imaaday 12 maanta qoraxda u joogay waxaan ku dhawaa xulkeega insha Allah min guul baa leeyahay inta saacad garabta soo xadirtay wallahi 8 barba meesha imaaday xataa aan VIP aan fulinno maxaan ku halka ka qeylinayay aad baa faraxsanahay maxaan ku dhahay galabtina xulkiga ka soo muuqdo waxa ku taageero waa la dhaafir ma la oran karaa taageero aad iyo aad anuu reer mudug baa ay mudug baana wataa insha Allah